ما هيروين هذا غلبوا بعض ورسوهم بس الشكتة أدون كم يقدر بقيه ها أنا يا عيد يبري يبري وقت يجي يري عليه ما هو خا يري يري أنا قاعد أكاد يجي يبري وقت ندى يجي وقت ورك على الجوا مرحبا يبري walaalaha oo ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Tukdheer mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirkadda caya dalka Vietnam wararka caalamka intiisa kala caawa waxa ah oo kamida macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka macallinkan waxa dilay sida dad goob joogayaala oo halka lagu dilay ay hirawoon u sheegeen koox saarneed mooto bajaaj waxaana lagu dilay isagoo marayay wadada xaafada ku taala meedka macallin Hassan waxaa la geeyay isbitaalada mid ka mid ah gobolka Hiiraan ilaa haatan ma cado sababta loo dilay macallinka iyo cid dishay ammaanka magaalada Tambalad weyne raakiisha iyo nabadoonada iyo xilwaanada dhaqanka kala soo shaqeeyayna baad ka gaarto adigana wax leeyahay waajibkii lagu doortay qaybti kowaad ka shaqeysa la dhimaaya waa qaybti kowaad ee dadka deegaanka meesha ciise mudnood ay u deejeen u soo diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan horeynta dalka ka socoto sida la socono beeshan waxay ku weeyday dad badan oo muhiim ah oo ugu horeeyay injineer maxamed xuseen cadow oo xilibaan aha oo asoo la diray qawaarigta ay ku dileen 2009ka magaalada muqdisho sidoo kale waxay naga dileen nabadoono muhiim ah oo ku jira nabadoono cabdi abdulle iyo nabadoono axmed jacash iyo nabadoono kale oo muhiim ah iyo dad badan oo qaali ah oo looga dhammaaday baladweyne qaraxyad ay ku sameeyeen annagoo ka duuleyno waxaa kaloo dad saraakiil muhiim ah oo ku jira kornel fanax ayaa nooga dhintay kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maanta ciidamo lagu soo bandhigayay magaalada Jawil ee gobolka Hiiraan loona diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab bal markaan dhinacaasi buraha haddii aynu aadna laba caruur oo walaalaha ayaa waxa ay ku dhinteen dab xoogan oo ka kacay guri jiingada oo ku yaala xaafadda Hodan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tukdheer abbaare saddexdii galabnimo iyo 25 daqiiqo ayay ciidanka dabdamiska Burco ay gurigaas dabka ka kacay u gurmadeen waxayna ciidamada dabdamiska ay xakameeyeen dabkii halkaas ka kacay iyadoona intaas kadib meydadka laba caruur ah laga soo saaray gurigaasi caruurtan ayaana da'doodu waxay u dhaxaysay 10 ilaa 11 sano jir oo walaala ah gurigan ayaana markii dabku wada qabsaday kana koobnaa 200 iyo brando ciidanka baarista booliska maamulka Somaliland ayaana la wareegay baarista kiiskani ugu dambeyn taliska ciidanka dabdamiska Somaliland ayaana u diray bulshada Somaliland inay ka digtoonaadaan wax kasta oo sababi kara inuu dabka kaco dabkan ayaana la sheegay inuu ahaa koronto kadibna ay sidaas gurigii ku qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalladii u dambeeyay dalka ka dhacay gaar ahaan mudug galgaduud iyo shabeellada dhexe shukri baryara maxamuud faahfaahinta warkan ay noo soo jeediso wasiirka faafinta Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyay howlgalladii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaanada maamulka galmudug iyo hirshabeelle wasiir daa'ud oomaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sheegay in howlgallada socda ah laga gaaray guulo waaweyn isla markaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyay kooxda sida uu sheegay wasiirka ayaa waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyay in gacanta dowladda ay soo galeen magaalooyinka kale ah bacadweyn camaara qodqod sardo shabeero huldunyaale galxare qayacad iyo xinlabe oo ka tirsan dhammaantoodba gobolka mudug deegaanadan ayuu sheegay in Al-Shabaab looga saaray awoodda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya wasiirka ayaa wax kale oo uu shaaciyay in 200 oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgal militari oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Owbaale iyo ciid ciid oo ka tirsan degmada Mahdaay kuwaas oo si qarsoodi ah isku aruursanayeen kooxda caalamiga ah waxay saacadihii ugu dambeeyay howlgallo culus oo militari ay ka sameeyeen
qaybo ka mid ah dalka waxayna ka soo hoyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed qaranimada iyo dowladnimadeena wax weynna u ah maanta aroortii hore isaaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka galmudug iyo shacabka galmudug ee go'aansaday inay qawaarishta iska dulqaadaan waxay howlgallo guuleystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Amaara oo u dhexeeya Amaara iyo Qodqod inta lagu guda jiray howlgallada ciidamadu waxay dagaal toos ah la galeen maleeshiyaadka qawaarishta nasiib wanaagna qawaarishta ama cadowga halkaasi waa lagu jabiyey waxaana la gaarsiiyey qasaare ballaaran oo dowladdu dib ka soo sheegi doonto waafahinteeda goobaha muhiimka ah rabnaa inaan shacabka la wadaagno cadowga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn qaycad shabeello xinlibi gal xagare huldoonyaale sargo qodqod iyo camaara waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idinla wadaagno amaba shacabka soomaaliyeed la wadaagno jabka qawaarishta shalay lagu gaarsiiyo deegaanka qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga inta la ogyahay in ka badan 30 qawaarish ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi waxaa suura gashay in goobta dagaalka lagu gubo 4 gaari oo cadowgu ay lahaayeen halka gacanta looga dhigay 2 gaari oo nooca dagaalka ah dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaaley Cidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal military waqti dheer qaatay oo halkaasi weli ka socdo shalay gelinkii dambe xalay ilaa saake ciidanka qaranka saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad qawaarij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodi halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeelaynayaan sirdoonka qaranka oo helay xogta qawaarijtan ayaa suura geliyay in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaaleysanayeen waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac qawaarishta uu halkaasi daadsan yahay sidoo kale la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo halkaasi ku diyaarsanayeen inkastoo howlgalkaas uu weli socdo haddana dowladda warasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka lasoo afjaro xubnaha qawaarishta ee farakutiriska ee ku haray deegaanada Cidciid iyo Awbaaley hadda howlgalku ka socdo iyadoo la adeegsanayo tiknoolojiyadda casriga ah waxaana halkaas xildhibaanada ay ku soo bandhigeen horumarinta ay gaareen dhalinyarada iyo arrimaha dowlad dhiska xildhibaan cabdirasaaq aadan warsame oo ka mid ah xildhibaanada khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta horumarinta waara ee dhalinyarada dowladda soomaaliya waxaa ka go'an xaqiijinta horumarinta waara ee dhalinyarada waxa aynu ansixinay dhowr sharci oo muhiim u ah si loo gaaro horumar waara ayuu yiri xildhibaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la gaaro himilooyinka horumarineed ee waara iyadoo la eegayo dhibaatooyinka ay reebeen abaaraha faafida cudurka corona isbeddelka cimilada iyo waxa ay ugu yeereen khataraha argagixisada ee saameynta ku leh dhalinyarada qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen wararka dibadda qodobka ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonayaa 14 qof ayaa ku geeriyootay diyaarad nooca yar oo ku burburtay waqooyiga dalka Brazil qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaan Damanus Ardukis Ireland ayaa lagu xaqiijiyay shilkaas oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay gobolka Barlos oo 40 kilomitir una dhiganta 248 mayl u jirta caasimadda gobolkaasi qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Brazil ayaa soo warinaya muwaadiniinta Mareykan oo ka mid ahaayeen dadkii ku geeriyooday diyaaraddii ku burburtay dhulka keymaha ee Amazon ee dalka Brazil gudoomiyaha gobolka Amazon Wilson Limi ee dalka Brazil ayaa sheegay in diyaaraddan ay ku soo dhacday magaalada Barcos ee waqooyiga dalkaasi aad ayaan ugu qoomamaynaynaa geerida 12 rakaab ah iyo 2 shaqaale ee diyaaradda ku waxyeeloobay shilkaas diyaaradeed ee ka dhacay gelinkii dambe maanta ayaa lagu yiri war qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Twitterka ciidanka cirka Brazil ayaana koox ka soo diray Manis si ay u soo xog ururiyaan una sugaan cadeymo kasta oo loo isticmaali karo in lagu baaro xaaladaha shilkaas keenay
gudahan warkii habeenimo aad kala socoteen heerowin waa naga inta warkaa waa halkan abdimaajid ayaa idinkaga soo jeedinayay abdimaajid macallaweys waa uu farsameenaya mustafa ali cadu ayaa soo saaray cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal wixii ka heli karaan bogga internetka aynu ku leenahay heerowin.com ama heerowin.net tan iyo kulankeenna kan xiga waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaano allah wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiranweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daabaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio Hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiranweyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com sanad waxa mar walba taagan tahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idinahayso sanad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1GB 300 continuum oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubto xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha khamiista jimcaha iyo isniinta ku shubo 25 senti oo hel 400 MB oo aan ka dhicinin ku shubo $1 oo hel 900 MB oo aan ka dhicinin ku shubo $1 oo hel 2GB oo aan ka dhicinin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 810 xidig lambarka xidig lacagta kadib afargees xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad adeegan u furato garaac xidig 810 afargees kadib geli bing cusub somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub haddaba shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaahiga isgoyska saldhigga degmada beledweyne wadada daabuundaweyn sidoo kale shirkadda somnet xarunteeda labaad ee magaalada beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda howlwadaag agagaarka suuqa tooroboro wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir eber 6 8 2 8 4 6 ama eber 6 8 7 9 3 9 1 ama eber 6 8 9 9 1 8 haddaba bulsho ay ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada beledweyne Victor Mutista Private Hospital maada waa adiga lagu moodo madloon ee maxaa ka reebay tacayo asaga waa kuwa wada muftaaxaye maxamuud uu muumiyay xaggiisa ma sheegin haduu ma hada caafimaad helayo balse waxaa lagala quustay sacaad